san la socono adduunka oo aan ku noolnahay adduunkan aan joogno adduunkan la isku dilahayo adduunkan 24 sac la raadinayo adduunkan salaadda na seejiyey cibaadaadka naga xumeeyey waxaa laga dhigay deer loogu talagalay in inta yar ee la joogo qofku uu wanaag iyo camal fiican ku samaysto ilaahay kama dhigin deer qaraar oo lagu sugnaanayo kama dhigin deer lagu nagaanayo kama dhigin deer la iska joogi doono sidaa darteed mid meel ku eg ayuu rabbi ka dhigay subxaana watacaala waana la khalqay waana nala keenay sababtuna waxay ahayd qofku wixii aakhiro uu guran lahaa ama abaalkii fiicnaa ee uu heli lahaa inuu maanta kasbado inuu maanta shaqaysto inuu maanta alla caabudo in yar oo adduunkiisa uu ku kaalmaysanayo aakhiradiisa inuu markaa ka isticmaalo cabdullaah ibnu cumar wuxuu yidhi rasuulkaa garabkayga qabtay markaasuu igu yidhi kun fiddunyaa adduunka waxaad ku ahaataa cabdullaahiyo ka'annaka gariib sidii qof koyto oo kale ah musaafir oo kale ku ahow war qof meel gurigiisa aan ahayn iyo waddan waddankiisa aan ahayn yimid saa oo kale markaa ku noqo aw caabiri sabiil ama mid wadda gudbaaya caabirka sabiilka ah waxaa tusaale u soo qaadataa waddada laamiga ah ee weyn ay baabuurtu xor u maraan meeshaasoo kale qofka gudbaaya ama maraaya waa naqaanaa suu u maro waa la soconaa xaaladiisa laba qofood oo saaxiibo ah markay rabaan inay waddada gudbaan say u sheekaysanayaan ma dhex istaagaan waayo waxay ka cabsanayaan gaari inuu meesha ama meesha kale uga yimaado labada dhinac intuu iska fiiriyo yuu orod ku gudbaa saasoo kale noqda adduunka saa ku ahaada meel lagu waaraaya ma ahee haddii la waari lahaa nebi maxamedaa ku waari lahaa sal allahu calayhi wasalam wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in midta fahum alkhaaliduun nebi waxaa lagu yidhi adii hortaa bashar inuu waaro adduunka sii joogo uguma talagelin wamaa jacalnaa libasharin waa min qablik adii hortaada alkhuld waa waaritaan inuu adduunka iska joogo looguma talagelin afa in midta fahum alkhaaliduun haddaa dhimatid ayagamaa waaraya buu dhayla subxaana watacaala haddaad adduunka ka tegtid ayagamaa joogaaya haddaad adduunka ka rawacdo ayagamaa seexanayoo joogaaya waa ma jirto meesha waxaan ka fahmaynaa saf faraa la yahay waa la socdaa waa la kala horeeyaa qofba maalin buu tegayaa qof walba waa inuu garaad iyo caqli yeesho uusan nasirin adduunka yaa ayuhannaas wardadow ittaquu rabbakum rabbigiinka cabsada buu dhaa ilaahay wakhshaw yawman laa yajzii waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaasin can waalidihi shay'aa wardadow rabbi ka cabsada wardadow ilaahay ka cabsada war xumaantan aad ku socotaan joojiya war qaladkan aad gelaysaan mar walba ka tawba keena war adduunkan aad isisiiseen iska dhaafa ya ayuha annaas ittaquu rabbakum wakhshaw yawman maalinka cabsada laa yajzii waalidun can waladihi kii wax dhalay kii uu dhalay aban uu siin karin canuga aad dhasha maanta hadduu kaa xanuunsado hurda kaa ma timaado cunto kaa ma degto dhakhtarkaa lala carara wax walbaa loo sameeyaa gobol jisikaaga ka mid ah waaye waa cad kaasoo fuqay hurdadiisaad ku hurudaa raaxadiisaa raaxa kuu ah canuga yar ee aad dhasho mar allaalle markuu ooyo habartu waa oysaa odaygu waa walwala rafaad iyo dhib buu maraa sababtu maxay tahay wuxuu isku dayaa inuu geeri ka badbaadiyo wuxuu isku dayaa xanuunka inuu ka kor noqdo wuxuu isku dayaa qandhada sidii looga qaadi lahaa laakiin maalinta saa u fiirin maysid canuga aad dhashay maalinta gabadha yar ee aad dhashay saa u fiirin maysid ma ogaanaysid xaalkeeda ma ogaan kartid kontaroolna ma samayn kartid waayo taadaa kugu filan shanigaagaa ku haystaa maalintaa ka cabsadoo dhaa ilaah subxaana watacaala wakhshaw yawman laa yajzii waalidun can waladihi maxaa soo haray walaa mawluudun kii la dhalayna jaasi ma aha
oo ma abaalgudi karo waxna uma tari karo kii dhalay buu dhayla subxaana wa tacaala. Aabba xanuunsan marka lagu dhaho boqol mar baa taleefanka dirtaa, hooya xanuunsan marka lagu dhaho xaaladeedaad ogaataa maalintaa hooyi aabba meel lagu sheega male, inay hooyi aabba ku dhaleen shaki baa kaa gelahaya. Sababtu maxay tahay? Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi. Waa la kala orday, walaalkaa baad ka carartay, hooyadii ku dhashay, aabbihii ku dhalay, xaaskii kuu dhacday, walaalka wax wax isu joogsadaya ma jiro. Waa maalin in laga cabsado mudan, waa maalin in la shaqaysto mudan. Meeshaasaa safar loo yahay, meeshaasay dadku u socdaan. Laakiin deertaanaan moodnay deertii farxadda. Farxad mee waa deer murgiyo. Waxaan moodnay deertii raaxada. Deer raaxa ma ahe, waa deer tacab. Waxaan u malaynay deertii lagu waarayay, deer lagu waaraya ma ahe, sakaraad iyo dhimasho yaa lagu dhex dhadhaminaya.